inuusan huujin maalinta qiyaamaha ay jirto inaan u baahannahay acmaasheenii oo laga abaalmariyo kulligeen ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu markaasi alla naga warabiyo baaskiisii aarayaan oo aanu bisha aan soo soonneen annagana ilaahay nasxuyn cafiyo qulubteenna allah isku dhumo intii muslimiin oo dhan meel kastay joogaanba ilaahay subxaana wataala waxaan ku baryaynaa caafimaadsan inay ku ciidaan ayagana iidii oo loo doodaba maanta oo kale waa maalintii farxadda ciyaalkan loo baneeyey inay cayaaraan haweenkiina ay cayaaraan meel walba markaasi khayr wixii uba ah markaa la baneeyey marka oo ay cayaarihii wax walba noo banaayey maanta oo kale intii aan ka ahayn fisqi iyo kalaab la aado iyo tumasho iyo markaa muusig la dheele iyo meelo lagu kulmo intii kaleeto cayaaraha oo dhan oo la cayaari jiray ama ha ahaato kuro ama ha ahaato si kastoo wax waliba caruurta maanta oo kaleeto farxadda waa loo baahan yahay aad iyo aad ilaahay subxaana watacaala maantaan u kulannay jamcan ilaahay kulligeenba qiyaamaha saacaha dhan uu kulmiye annagana kulligeen jannada iyo markaa barwaaqada ilaahana siiyo kulligeen baaraka allahu fiikum intaasi waa jimcadii marka khudbadii soo sheekha noo sheegana waa jimcaha qofka tukaday ikhtiyaar buu leeyahay hadduu doono hadduu ninka tukada ciidii jimca wuu tukan karaa hadduu markaasi jimcaha uu tukadana waa kaa haddii laakiin se markasta ma ka dhacayso soo sheekha noo sheegay waa duurki inuu tukadaa markaas laakiin ikhtiyaar buu leeyahay hadduu doono waa ka tegi karaa marka khudbadii oo jimcaha ahayd wuu iska dhaafi karaa laakiin duurki inuu tukado qof kasta waajib ayay ku tahay بارك الله فيكم مركز إن شاء الله تعالى تصحيح ويسينا يا بارك الله فيكم وحي جميعا مركز ديب أو مركز صوت عنا أيقنا والدينا والوز والدبان إن شاء الله تعالى. السلام عليكم كسلو وحسن شيخ نيوس حد العيد يا السلام بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام يا دمان المسلمين تملك السلام يا دكتور رير سماري السلام يا فامل كيغا ودك وهلكن انت ما جوغا waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bkhayr sanadkiisa ilaahay nagu gaarsiiyo nabad qab bash iyo barwaaqo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh danaadoodu maadsan tahay kusoo suxufiga weyn Cabdullaahi Daawud adigoo ka faa'iideysanaya kelmadii salaad ciid الفطر maanta kusoo dhawow webka caalamiga ah waxsan sheegnayso waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka kaga nooshahay iyo kuwii dalka jooga waxaan leeyahay min alcaayidiin kullu caam wa antum bikhayr hadaynu nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway maanta waxaan ku ciiday bashbash iyo barwaaqo sida aad arkaysana farxad aad u weyn baa halkan ka muuqata iyadoo dhammaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway halkan isugu yimaadeen anigoo ah Cabdullaahi Daawud waxaan leeyahay mar labaad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ciid mubaarak aad iyo aad baad waadsan tahay suxufiga weyn Cabdullaahi Daawud oo ku sugan magaalada Oslo iyo garoonka Folleringa ee lagu ciiday maanta kusoo dhawow Yaasiin waxda sheegnayso adigoo ka faa'iideysanaya kelmadda ciida ciid mubaarak walaal kullu caam wa antum bkhayr ciid kusoo dhawow ciid mubaarak bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland reer Norway ciid mubaarak ayaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaantiin meel kastoo joogtaan ciid mubaarak ayaan leeyahay kulligiinba maanta waa maalin weyn waa maalin aad iyo aad dadku ay isugu yimaadeen waa maalin aad loo xusayo waxaan leeyahay idinkana dhammaantiinba waxaan idin leeyahay markiina meediyada oo dhan waa ciid mubaarak baan idin leeyahay idinkuna annaguna ciid wanaagsan baan ku leenahay Yaasiin oo ka mid ah golaha guurtida ee dalkani Norway ee u jooga dalka Soomaaliland aad ayaan ku faraxsanahay aad baan ku leenahay ciid mubaarak adiga iyo suldaanka baa ciid wanaagsan kullu caam wa antum bkhayr baan idin leenahay ciid wanaagsan kusoo dhawow waxsan sheegnayso adoo ka faa'iideysanaya kelmadda ciidda maxad iyo halka salaamaysa ciid mubaarak kullu caam wa antum bkhayr waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ummadda meel kasta joogaan ciid mubaarak kullu caam wa antum bkhayr waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga walaalahay hooyaday aabahay iyo asxaabtayda aad adigana ku salaamaya aad iyo aad baan anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bkhayr عليكم السلام كسر له وحسن شقني أديكوا كيف هذه السنة كلمة عيد يظل كسلام يسا طبعا علي قدم السلام كامل والبنشور وقال عن سومالي عيد مبارك كل عام وانتم بخير انت الله علي حي
familkayga